runtii waxaan rabaa inaan ilaahay u mahadcelino. ilaahay halkaan isuka ay keenay oo saaka noo suurtageliyey in aan barnaamij laba maalin oo ku saabsan laba maalin oo seminar workshop oo ku saabsan samaynta iyo hirgelinta barnaamijka ilaalinta bulshada oo aan maanta ku daafurayno magaalada Muqdisho oo ay dhammaan dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha ka ah ay halkan ku sugan yihiin howlwadeenadii barnaamijkii hirgelin lahaa. marka runtii sharaf gaar ah ayay ii tahay inaan halkan idinkala soo qayb galo. ugu horeyn waxaan rabaa inaan fursada ugu faa'iidaysto aan u mahadceliyo juhdiga faraha badan. runtii wax walba waa la dadaalaa, wax walba oo guulaysta waxaa lagu shaqeeyaa tiim. wadashaqaynta fiican ee ka dhexaysa wasaaradda shaqada arrimaha bulshada iyo dowladda xubnaha ka dulfaaga Soomaaliyeed oo runtii markii ugu horreysay barnaamij oo noocan oo kale ah uu dalka Soomaaliya ka hirgalo, kaasoo ah in dadka nugul laga warqabo. wadashaqayntaasna waxaa si gaar ah ugu mahadcelinayaa runtii howlwadeenada saa ka soo shaqeeyey oo Xaydar iyo Aweys waa joogaan iyo madaalaha waxaa weeye Cabdullaahi Jibriil agaasimaha maamulkii maaliyadda oo runtii maaragtay nin aad u shaqo badan oo khayraysana. runtii waxaan rabaa inaan gacmaha isugu raftaaqiyo intii ka soo shaqeysay insha Allah. labadan maalmood waxay noo tahay fursad aad ku ogaanayno xeerka iyo baahida saboolnimo ee dalkeena sii lagu yareyn lahaa, in dowladda federaalka sida la socotiin siyaasadda ilaalinta bulshada markii la hirgeliyey bishii September 2019 oo golaha wasiiradu ansixiyeen, kadib siyaasadiina u bedelnay, policy-gaas aan u bedelnay sidii lagu hirgelin lahaa. intaasaan ka shaqeynaynay waratashi fara badan oo dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka aanu sameynay, khuburo, aqoon-yahanno dhammaan meelo badan la isaga yimid sidii mataqaanaa looga miro dhalin lahaa. waxaan halkan aan maanta isugu nimid oo ah sidii loo hirgelin lahaa barnaamijkan oo maanta labada maalin dadkii ka shaqeynaa khubradii loogu talagalay hirgelintiisa, dhisaankiisa, implementation-kiisa halkan u joogno. waxaan rajaynayaa laba maalin oo ay aad ka faa'iidaysatiin seminaarkan muhiimka ah oo aad wax badan ka faa'iidaysan doontiin, ee idin noqoto fursad aad idinkana isku baratiin, ka shaqeysiin waxyaabaha maaragtay ummadda wax loogu taraayo, dalkeenna saboolnimada loogu yareyn lahaa, waxyaabaha ugu wanaagsan best practices-kana aad u qaadan lahaydeen. waxaas inaan idinkala talin lahaa insha Allahu tacaala. waxaa sharaf u ah dowladda dalka Soomaaliya maanta inaan joogno tallaabooyinkii ugu horreeyay ee aan ku gaarayno isbeddel bulsho, muwaadiniinta nugulna ay gaarayso taageero uga imaanaysa dowladda, taasoo ah in dadaal la geliyey. waxaase muhiima inaan muujino awood hogaamineed ee fulinta siyaasadda si loo gaaro natiijooyinka la rabo. sidaa darteed nidaamka aqoon isweydaarsiga ee halkan labada maalin aad iswarsan doontaan waxaan rajaynayaa inuu ka soo baxo habka ugu habboon ee loo hirgelin lahaa barnaamijkan ilaalinta bulshada. sidaa la socotiin social protection-ka ama ilaalinta bulshada ka warqabka bulshada nugul waa tallaabo aad iyo aad muhiim ugu ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, eena tusayso in adeegyada bulshada la daadihiyo oo la gaarsiiyo ilaa heer tuulo. sidaa la socotiin barnaamijkan social protection-ka markii la hirgelinayay dadka nugul oo saboolka ah waxaa loogu talagalay in maamooyinka ilmaha 5 sano ka yar oo si mataqaanaa fursad loogu siiyo nutrition-ka cunugiina oo markuu maskax caafimaad qabta cunuga markuu helo iyo bay'ad nabad ah ayuu ka fakaraa mustaqbal wanaagsan. marka dadka saboolka in la taro waa siyaasadda xukuumadda, waana aragtida madaxweynaha Jamhuuriga Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku saabsan in dadka nugul laga warqabo lana taageero, dowladnimada la daadihiyo, oo ay ka mid tahay in social in mataqaana delivery services in adeegyadu gaaraan shacabka. waa aragtida madaxweynaha weeye. marka annaga haddaan howadeenaas nahay waxaan ku faraxsannahay wasaaradda shaqada arrimaha bulshada arrintan ay hoggaankeeda wadato, in dad khubro ah oo barnaamijkan ka shaqeeya iyo xiriirka wanaagsan dowlad goboleedyada aan la leenahay
inay sharaf noo tahay maanta inaan heerkan soo gaarno. Maalin dhaweyd adiga laba saddex usbuuc ka hor waxaanu ansixinay guddiga hagida ilaalinta bulshada oo ka kooban wasaarado fara badan oo wasaaradda shaqada arrimaha bulshada hormuud ka tahay, bayna hoos imaanayaan ra wasaare ku-xigeenka. Marka waxaa hadda ka bacdi jiri doona social registry-ga ama social protection-ka ama ilaalinta bulshadu waxay lahaan doontaa halbeeg iyo hal meel oo laga hago lana ogaado dadkeena saboolka ah meelahay degan yihiin sida u horumari lahaayeen. Marka runtii waxaan jeclaan lahaa inaad labadan maalin aad fursadan ugu faa'iidaysatiin deegaanadii ka kala imaateen ee dalka Soomaaliya, dowladda goboleedyada, inaad mataqaanaa fursadan aad waqti qaadatiin oo aad ku baratiin habka ugu habboon oo aqoon-wadaarsigaan idiin noqdo, inaad aqoontiina kor u qaadiin oo maskax furan oo caafimaad qabta. Sababtu waxay tahay bulsho aan dadkeeda nugul ka warqabin horumar ma gaarto. Soomaali fara badan marka social protection laga shaqeynayo in fara badan way ku yartahay fahamkeeda. Waxaa la yidhaahdaa wadamada aadka ugu horumaray oo social democratic, wadamadan oo Norway, Sweden, Denmark, Finland la yidhaahdo, from cradle to the grave waxaa laga wadaa marka qofka dhasho ilaa inta uu ka dhimanayo waa in mataqaana ilaalinta bulshadaasu ka mid tahay. Waxaa waa in shacabkaas nugul, haddii qofka uu nasiib u yeesho in Ilaahay wax siiyana, inuu macnaha wixii Ilaahay siiyo dadka ku cisho. Kii aan saboolka ah oo ama ay xaaladda ka xumaatana inuu dal iyo dowlad leeyahay ka warqabto siyaasad hagta, waana siyaasadda maanta halkan u fadhiisaan oo wasaaradda shaqada hagayso, oo aana sharaf noo tahay inaan dowladaha xubnaha ka xiriir fiican oo wanaagsan aana leenahay. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka marka labadan maalin seminaarka idinkaga socon doona, oo aad aqoon-wadaarsigan ku kala faa'iidaysan doontaan oo aad kana shaqayn doontaan habka ugu habboon ee lagu hirgelin karo barnaamijka ilaalinta bulshada. Sharaf gaar ah ayay ii tahay anoo ku hadlaya magaca wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada inaan si macnaa caama aan u idhaahdo waxaa inoo furan workshopkan. Waxaan idiin rajaynayaa guul baa idiin rajaynayaa iyo shaqo wanaagsan labadan maalin idiin socota iyo aqoon-wadaarsigan labada maalina inuu noqdo mid miro dhala. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, shaqo fiican idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.